kulankii shanaad oo si wada jir ah u yeeshaan golayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Fadhiga si wada jir ah waxaa u shir gudoomiyey gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada ayaa ugu horreyn dhageystay talooyinka soo jeedinta guddiga maaliyadda ee golayaasha, waxaana ay sheegeen in lagu soo daray qoondaha miisaaniyadda 2020. Talooyinkii ay soo jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu soo sharaxayo xildhibaan Aadan Macalin Xasan oo ah xogeyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka. San guddiyada maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in wasaaraddu soo samayso habraac lagu bixinayo deymaha taagan ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo ka kooban sida xildhibaanada, ciidamada shaqaalaha oo ay wasiiradii hore ku jiraan, iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Guddiyada maaliyadda iyo baarlamaanka wasaaraddu waxay isla garteen in lacagta curaarta dhan 2.5 million ee hadda ku jirta qoondada miisaaniyadda 2020 lagu bixiyo xuquuqdii waajibtay ee xildhibaanada baarlamaanka 9aad. Waxaa loo kala bixinayaa lacagaha bisha Febraayo, May iyo Julaay 2020. 6. Guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxay soo jeedinayaan in xukuumaddu sii xoojiso dakhli ururinta, kordhinta mashaariicda horumarineed iyo ballaarinta hay-adaha dowladda, taas oo keeni karta in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada xirfadleyda ee dalka. 7. Guddiga maaliyadda baarlamaanka waxa ay farayaan wasaaradda maaliyadda marka la ansixiyo miisaaniyadda ee dib u keento si loogu qaybiyo baarlamaanka nuqulka rasmiga ee baarlamaanku ansixiyey ka hor inta aan la dhaqan gelin miisaaniyadda 2020. 8. Guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay soo jeedinayaan in miisaaniyadda la ansixiyey ay si fudud shacabku ku heli karaan. 188 xildhibaan ayaa ogolaaday miisaaniyadda cusub ee 2020. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay 2 xildhibaan. Sidaas waxaa ku dhawaaqay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka. intaa kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa ammaanay shaqadii wanaagsanayd ay qabteen guddiyada maaliyadda ee golayaasha baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey baarlamaanka Soomaaliya maanta ansixiyey miisaaniyadda cusub ee 2020. Horta miisaaniyadda waxa ugu adag ee ka wada shaqaynay bay tahay, wax badan baan ka shaqaynay. Runtana waxay tahay waaway waa isla xisaabta bay miisaaniyaddu tahay. Tii hore maxaad ku qabatay, halkaa maxaa galay, halkaa maxaa galay, waa xisaab adag weeyaan. maalmaha u horreeya isku timaadaan waxaad isla waxba ka suura geli maayaan. Waa dagaal dhaba weeyaan oo la isku tayga la isku furanayo weeyaan runtii. Maalinta labaadna way soo dhawaan, maalinta labaadna way soo dhawaan. Halkaa iyo halkaas la kala taagan yahay, hadhow wuxuun baa la isugu imana waxbaan iskugu nimin. Habkaasaana iyo habka loo baahanya waa runtii waa kaa weeyaan. Aniga anigu halkan taaganahay si fiican baan iskula soo garanay. Shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Anigu waxaan ammaanayaa guddiyada labada guddi sida ay xataa iskula falgaleen, runtii ay isku caawinayeen, ee ay wax noo tusayeen, wax noogu tilmaamayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye, rag iyo dumarba, dadkan sharafta leh kuma halkan jooga, waan hambalyeynayaa shaqaday soo qabteen. Sida ku xusan jaantuska koowaad ee ku talagalka miisaaniyadda sanadda cusub ee 2020 oo saacada qura curashadeeda naga xigto ayaa gaaraysa lacag dhan 476,902 dollar, waxaana ka muuqda koror dhan 76 million marka loo eego miisaaniyaddii sanadii sii dhammaanaysay 2019. Miisaaniyaddan waxaa wax kordhin loogu sameeyey ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.